كان إيه ما ركتي عدو وانت سنان كامل غوطة متشيهك تاكد من بعد هيسا ما حد سوى ركتا دغن كا فهم كبول شد موحباك خلطن موحباك سحسن عدو هالكيس بيجيسا هالكيس كو سعطا ما حد فهم كا كبدل هيسا والله محل إيشك وإحنا وكثيران وحيدتكم محل إيشك بعد كأمسين فنانين تا إيوه رقم كوضوا قار عن نوع أصحين وكثيران أو محل إيشك يعني عن رقم كاسلحين ها بدن أبدا actually أو أيد بدن مسيف يعني for example هذا عنك وكلمة كأسكه الله يو عنك بالودن ما استعماله ولينا ما استعمالين حتى وحنا بها عددكو بلود ما دحان وحيس كعادي ونراش عبتانك وكالة لهستان لعبو سيوكالة شي شدو كالة عددكو عادي عبتوه كتا بلود هام محسان لك حتى أنا حتى بلود هام محسان ما أنا استعمال ولي الله هاي وحن قطلي عن نراش إيدا سيدي محال الله إيشيك هيركا محال الله نراش عن كرب سيدا مقاري لها أو أه إنان فاميلكي هيستو إنان محال لها إيشيك يعني إنان هذا قف عادية إنان هذا ويل عادية أو دانيرا أو حدوشي حاكمة دقف عادية طيح إكسامبل مركز فنان تحي إكسامبل وأعرف فنانين تو إن بدن وانيس واي أروسان واي سفران واي إن كستو على الجيرو ويعني وحو البقراليين هذا عف على فلدان لدمين إساقوم إنت بدن مدى ماذا أدان لقود دالين ليش هذا كوحو سبب بعين المال لقود مركز دالو ها مركز أنا وحان كود دالا إن ماذا مع عن قبر حيستو دلني راه أو خبو أو قبر دولا هذا هاي قلبي قبر دولا هذا هاي دقنا يذو قارة إن قبر دو محل الله إيشك يعني تهاي لم تهاي قبرها كله ما أنت رجع كله مسلمين تاي سوم على ذي خبان ما حي الفنانين تمستلي حاسس كي خبان سيد دونا نميلان مركان كله هاي أرجع سنو حاولوا جيدا وحي كور مرسيان شقادة وضن على الشاطئ نرشاد أنا وحي شقادة كور مرسيان حلا ذا وحي تهاي وحي يجوا مسيحين وحي كلين فور إكسامبل أنا فنان بقى هاي هدانا قبر فنان هذا له سن سان فنان الله حي سان ونوران كرا فنان بقى هاي هدانا قبر حيس إلى جلن سيدان ونوران كرا أون وحيسي كرا فنان بقى هدانا بلود استعمال سيدان وسيدان ونوران كرا فنان بقى هدانا سيدان طور ودخمن أو أنا سجال ساعين ما أنا جورجي ما سيدو كل سيدان ونوران كرا مركان يقول حاسكو ده مركان كلها يعني قف عادي أه هنا ويل عادي أه أو دلني رأى أو محمد وكلا أه وعبدي وكلا أه علي وكلا أه سيداس وكلا أه نورا دوحان ودوني أه حاسكي ماشي كبدا يعني كان خب فور إكسامبل تتك الدبيعة ده إلهي قف بالدبيعة ده سي صح وسي حاسكي وكل كل شايكو أو دقن كبحي لا ده هاي دتك كل كل لابو ومسير بضان تهي ساس درتيت وانا دلنيرو محايلو ما انتبا قبدا سقروح دي بضانو لما ديكرو وا اسلام وين وخذل كيدو لغم سوق عدان وا لما ديكرو انيقو حاسكي جنا حسمين عايل واكسامبرو ديدن انا ايه ما انت قلبي كيدو انا اسكدين كرو محايلو حاني ايضو ننسيد عاديان ليرهد وحاني لا هيرال كيهن واي وحاني لا هيرال كيهن انا نلوشي ذي حاسكي قلبي كذا وحمي أنا جو خن عنا يا مدد كاس كلي بلش داس محيل بلش داس شلي وحي برتين أنا جو كلي السودان وكل جي هي سان وكل جي دلني راح وحي برتين ما أنت أنا مجا عنك ت مجا كلي أو أمبه أنا هاي أو جبر كلي أنا أنت سوق بتو الله هي سوق ما جبر كلي أنا حلا جشون ده حذا كسوق بتو ويجوس إذا يمجرون أو أنا حد لحين مركا أنا هنا قف كلا قنعيو أما قبر كلا قنعيو سعى الله يسوع ويجري قبل بدن الفنانين ويدهم رب ما نله يس نله يس نله يس لكن مرة هو اللي جاي بري ما في ملكي له مسرح لو هذا اللي دون إن شاء الله دول يروح بس كي من دون قرآن ساسا كل تجمع مركا أنا جبكو وح دور مرة شو عشان نوع عسل الفيديو ما حجور مسوي هسي وسأ مرك أنا بقول إلى أن هاي قلبي حاسكي قلبي عرفت هذا وما أنت يعني واحد شراء وحياة الله ويا قانو مارك تي حياة واحد شراء الله ويا قانو بلشدة ضد كم مارك تي قيمها كل دونه إنه لش كسر مغضة عن كون مغضة سيدا فنكا ديرجلينتا أقانتا سياسة دا دينتا بقانكا سوغانتا فرشحنكا هالابورك نوعيدي ساكل الدوان ماركتي سبورتسكا ماركتي سياسة دقالها دين عيدا كل الدوان نولاشا دادكا كسوا دحبها ماركتي داد افتيما يو اولا قونصدي نقضا وحاي انتبادن مجتمع فكر كيسا وحبيكا بدلي كران
waxay joogaan position ay dadka siday u fikiraa dad fikirka mujtamaca meel ay ka bedeli karaan ba ay joogaan, waayo waxa mutaabiceeya oo raaca malaayiin qof ba oo taageerta. Waxaana xusid mudan in dad badan oo dhalinyaro ah oo maaragtay raba inay soo baxaan oo dhinacyada kala duwan ee nolosha ay kasoo iftiimaan baa tusaale ay u yihiin dadkaas. Adigu mid kamid aa tahay, anigu mid kamidaan ahay, dad badan oo ina daawanayaa kamid a, ma aqoonsan tahay inaad joogto position leadership position, position hogaamineed oo maaragtay aad wax dad badan oo mujtamaca ah oo kugu xidhan aad fikirkooga iyo say u fikirayaan iyo say u noolyihiin wax ka bedelayso, haddaad og tahayse ma ku xisaabtantaa oo sidaad u dhaqanto, sidaad u socoto, sidaad u hadasho, sidaad shaqadaada u qabato mas-uuliyad ma ku dartaa adoo aaminsan in qof dhalinyara uu ku daawanayo oo uu isleeyahay one day you will make it? Ma kugu jiraa dareen mas-uuliyadeed oo shaqadaad qabata ah? Sababta hadda aan kugu dhahay waxaa kamidaba inaan qof caadi ah camal u noolaado, waxaa kamid aniga xaaskayga jecel oo nolosheeda ay maxaa la ii sheeg yani ay run iga tahay oo aan been lagu noolaan karin, haddana waan faraa dadku inay yani sida maanta maasha allah waan jeclahay nolosheeda faamilkeygila inahay marka waa isku dayaa inaan dadka ka dhaadhiciyo sida maanta faamil ahaan wiilasha sidaan ani maanta xaaskayga ula dhaqmaayo, sidaan ugu horeysiinayo dadka kale, sidaan maxaa la ii sheegay nolosheeda uga dhigaayo sida boqorad oo kale, inay xaasaskooda sidaas oo kale ula noolaadaan, inay xaasaskooda xushmeeyaan, inay maxaa la ii sheegay ay wax walba iyadu ka hormariyaan noloshuna inay qof ay jecel yihiin guursadaan. Maxaa yeele qofaa jeceshaa markaa nolosha guursada wax walba ku hagaagaya, maxaa yeele wax walba adigoona sameyn bay iska imaanayaan. Gabdhuhuna waxaan mostly faraa intaanba hadlaayo oo inaan wax gaarsiiyo dadka aan isku dayaayo, gabdhuhu inay maxaa la ii sheegay raggooda soo jiitaan oo raggooda dabacsanaadaan, raggooda maxaa la ii sheegay yani maxaa yeele waxaani sabar aniga for example hadda nolosheyda xaaskayga ayadaa ii sabartay markii hore, ayadaa marki hore jeclaatay, ayadaa marki hore dooratay, ayadaa markii hore nolosheeda anoo dhalinyaro ah wax badan ka bedeshay markaan isguursanay, ayadaa ii sabartay ilaa iyo da'di koowaad, ilaa mas-uuliyad ifay, ilaa aan ka noqonayo qof mas-uul ah. Aniga waxaan dhihi karaa markaan aabo noqday ama mas-uul noqday waxay ahayd markaan aabo noqdayba, oo markaa gabadheeda ugu horreysa la ii dhalay kadib aan aabo noqday oo mas-uuliyadii fuushay. Inta ka horreysa xaaskayga ayadaa aqoonteeda iyo caqligeeda iyo maxaa la sabarkeeda iyo adadeegeeda reerkeena kula soo nooleed, maxaa yeele anin dhalinyaro iska ahaa isuu doono u dhaqmaay suu doono u socda suu doono wax yeelaaye, laakiin maxaa aanan gacanta lagu hayay lagu samreeyay oo muhiimadda markii laga eego wax walba dhaqankayga si kasta ha ahaado, laakiin ugu dambeyn anigu familkayga inaan heestaan u baahnaa oo waan jecla familkayga saa darteed oo qof naxariis lehna waa ahaa, xoogaa qalbigii naxariis waa ku jirta lala markii laysku buuqo waxaa ahaa qof abuljeeska yaqaano raaligelinta yaqaano, marka waa iisoo sabartay familkayga marka inta mas-uuliyadda ay iga fuuleysay oo gabadh qoyskayga gabadhii gabadha halkaa kugu aadiyay guriga kulku fadhiga kudhigantahay marka ilaa gabadheeda ugu horreysa la igaga dhalaayay ma ahayn mas-uul, laakiin kadib markii aan maxaa la ii sheegay aabo noqday kadib mas-uul baa noqday oo faamilka si toosan waxaa ula wareega mas-uuliyadiisa. Marka gabdhaha waxaa laga yaabaa qoysaska markay isguursadaan wiilku markay laba eray isdhahaan ifur inay hore kaga soo badaan qoyskii dhan oo asagoo loo samri karo oo wax walba iman karaan naxariistii jacaylkii farxadda iman karto si kan lagu burburiyo dhacdo mostly dhalinyaradeena. Marka gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ah mostly intaas waa kula dardaarmaa, waan dhahaa adkaysta familiyadiina, maxaa yeele familku mar walbo mar walba haddaanad hagaajiyaan sariirtaa kasoo kaceyso caawo. Hadda anigu sariirteeda ugu weynaa markaa hadalkan waxaan dhamaysanayo interview-kan, marka haddaanu sariirtaas hagaagsanayn
وحقاي كرام جيران ما صح ما فرح مركا تاسكو مثل بعض محال هي داني فرح سنين نورش معنا بدن ملي وكل فهم سنة ده يحكوا حم ولا رفقوا حم بليان يا إن اللي يرى وما ركتي دقنا ده عن كار كي عن ربعنا عن كوه سعبتمو تد كنا أن أنت بدن كم مخلوق أنا قلنا عن كار كي وحكم ده إن أدنى قويس تاعي ونن حاس كيسة جعل ووطا وما ركتي كرة ليا كنية سن براود كوة كفانا جعل سوف تتحدث عن وحلى وراحست وحبي اه وحلى عيشة وان دورتي لكن مجل وحكالة مركا واحد دور التنوحي كفاريسة انا كراحست وعادي سجد حملاته لكن واحد مركا باهي بضن اخبطه دباط بضن اكو بهيسو بحامل دا وحكافة كناي وباهنتا معانك استينا سوقبت معانك استينا سوقبت معانك استينا هذا for example انا يوكال هذا وحاوم علينا before 2 years اما حال سنة كهرة وحاوم علينا حاس هيدا ان سو سارين ايو قدميس هذا وان سو ساري كرا وان سيكين بايقو قادة نساء وان كو قطر سنبالله لاي هالتليفون ويسيش كوكو قطر سوا هالتليفون كابرمان كوكو في عوا هالتليفون وحكا ستود كالي هال كان تليفون كالي كوحرين هال وانسي كان كودا مي هادان وحانو أرد ويقو فرنين وحيطة هاي ويحي وحانو غهينا نحيس طول وهادان وبعضا سوا خبسن كرو that's why مركا عانو مركا فنانين تو لبكا اي قبان بحيطة هاي قوسيس كوكو بربرا وحول بربرا جات كوعنا وحول بصمين وحيطة هاي قار واب الودو ده قار نوال كو قصبا او سي لو محالا لو قد لغا سيداس ايا لو كو قصبا اي وحان أما استعمالا أما نوعا نقدا أما سيدا نقول نوعا هذا ماشي مركز example ده وحاجر دنك استماريك وحيرنته example كنا ننتو حاجر قار إريو الصمية قار لحمو الصمية ضد وحالك يابا لعقا كدونا يعني وحاجرين دروفو إني جيران لعقا كدونا يعني ربان إني وحكو تنتان أما وحكو كالكو قبصدان على الشوضو كالي مركو حالا بيحكو خصبين قفكي إني سيدا عدونا كلمان تدن هوس فريان إني هوس دودان يراد وحس أنا قبنا إيها وحس وحوشس ودمان إساي تندمي إسكاد نصود حق النيهو نرق إسكاد إيه إساتات كين إيه داقن كان قاب قدر نيو مساكين نمضا عالك كويس فنان بعد هيتا حق درميس مركو تاسا وحيابها قار من waa lagu qasbi kara oo qasabkii nolosha qofkiina ay u sii diibto oo duruf ku kalifta waxa la isheeg dhici karto oo taas ay u diibto midna qofku waa balwadiisa marka dadka qaar ba mooda heesaha inay yihiin wax maxaa la isheeg laga madalgaana oo baahi saayid inay u qaban ba mooda ku saayid ku dhigin marka inaan aniga si caadi isaga noolaado inaan dadka iska caawinaan maxaa la isheeg si qoyskayga iska wato ina waxa sababtaas kalifis waxay tahay fanku baahi saayid uma qabo markii aan maxaa la isheeg inaan caan noqdana dib badan umama dibka u maray example hadda aniga dibka aan caanka inaan noqdo maray waxaa waay هذا لحن أو مغلي ديباتوين كلا أو نلاش أنا كجاري مو يعني نحاجر ذاتكم مركين عن نقدان ربان وإنا فنان عنا مقف سلبري إن نقدان مكيرنا ديباتوين بدن للسود درسو أو إكسامبل إن لا أذيك سدادة كخار ليكتر مركا محل أو واحد بدن لجوميستو إن مسألة حلو ديدو إن مركو حياة بس أنا كسو مركو حياة أنا في أنا وحياتها وحي مركان دوني سلام مركو واحد لي مركو إيهاسي ما ذين si dhaqsiraha uga dhirkay markuu aad baad u nasiib badan tahay in waxaad jecleyn aad bilowdo oo aan ma aragtay waxyaabo badan aad la kulmin dayaq waxaad iga yara waranta xogaha aad u xiiseynaya aan maqlo qofku markuu dad badan yaqaanaan ma aragtay darajooyinka caanimada qaybo kamid gaaro ama qaybo badan oo kamid gaaro noloshiisa gaarka ah caqabadaha ku yimaada waxa laga yaabaa in tooshashaanad arkayna ay kugu shidan yihiin oo dadku daba wadaan waxa jira sidaan dadka kale noloshoodu loo daba gurinayn lagu daba guraya suuragala waxaa jira in waxa dhici karta in ficiladaada qaybo ka mida loo isticmaalo in lagugu dilo oo lagugu sumcad dilo
waxaa dhici karta sida inta badan adduunyada ka dhacda fadeexada aan jirino samaysa in la sameeyo si lagu fadhiisiyo. Inaad caan tahay marar badan waa challenging, way caqabado badan tahay, ma sahlana. Weliba marka aad xaas leedahay, haddana caan tahay, weliba markaad dadka soomaaliyeed dhexdooda caan ka tahay, fankana caan ku tahay, caqabaduhu ma yara. Maxaa ka mid a caqabadaha noloshaada qofeed iyo nolosha qoyskaaga soo gaadha ee ay keeni karto shaqadaada iyo caanimadaada? Maxaa ka mid a caqabadaha ma aragtaase? wallaahi horta aniga alxamdulilah, horta waa jiraan caqabado oo qof caqabad la-aan noqon kara ma jira adduunku, especially dadkan soomaali ku nool ee xamar oo waa iska xaalada badan tahay, laakiin inta badan waan ka nabadgalaa. Waxaa inta ugu badan ugu nabadgala waxay tahay aniga waxaan inta ugu badan nolosheyda aan ku qaataa gurigeyga. Gurigeyga waxaan ka baxaa weliba xitaa banaanka gurigiisa waxaa laigu arkaa, oo gurigeyga aniga ku jira banaankiisa daashka ah waxaa laigu arkaa marka aan soo dhexmarayo u socdo inaan dan yeesho, marka aan u socdo inaan qof mas-uul ah la kulmo, marka aan u socdo inaan shaqo kala dhamaysanayo, marka aan u socdo inaan ama xaflad aado, marka aan u socdo inaan casuumaad aado. My man, saasaa lagaa rabaa. That's macnaha ay leedahay inaad xaas leedahay waa in gurigaagu noqdaa xaruntaada guud. Si fiican. Okay. That's my man. That's okay. My man. Thank you. Thank you. That's my man. Thank you so much. That's so true. Wallahi serious. maqaaxiyaha ka sheekayso, dadka saaxiibada la kulanto, bulshada waqtigaagu dhan qaadato, markaad soo dhamayso bulshada hambada yare hadhay ee 10 habeennimo 4 saac habeennimo wixii ka dambeeya inaad guriga kusoo dhacdo oo waqtiga hambada ahaa aad xaaska ciyaalka u reebtay. It's not the right thing. Congratulations, bro. That's my point. Thank you. Waxaa kaloo dhacday markaan u baahanahay qof, waa markaan xitaa aniga u baahanahay la kulankaa ilaa wadnaa mugta ilaa hadda, markaan u baahanaya qof mas-uula la kulmo, markaan u baahanaya qof aniga dan ka leeyahay, ilaa qofka markuu aniga dan iga leeyahay waaba gaar. Markaan u baahanaya qof aniga la kulmo, waxaan weydiistaa waqtiga firaaqada ah ee aan qofkaas la kulmi karo. Markaan qofkaasi janis ka helo, qofkaasi uu yiraahdo xilligaas waa heli kartaa, waxaan sii weydiiyaa intaa u baahanahay aniga, waxaan dhahay intaasoo saacadood aan ku baahanahay, ama waxaan ku baahanahay intaasoo daqiiqadood, intaas kadib maxaa laa marka intaas oo keliya ma ii heli kartaa. Marka aan qofkii intaas ka helo oo saacadood, for example, markaan 2 saacadood oo kale ku weydiisto, 2 saacadood markay ii dhamaato oo qofkaas aniga u baahnaa, ma dhici karta inaan 10 daqiiqo dheeraada ugu daro. Waa sababta keenaysa inaan xafidnaado oo caqabadaha badan aan ka nabadgalo. Maxaa lahaa ii sheeg, waa soo baxaa qofkii markaan kasoo taga ama danteedu soo dhamaysto, toos gaariga markaasaan saarnaa ugu soo dhacaa, gurigeyga imaadaa, waxaa laga yaabaa gabdhaha iyo dhalinyarada banaanka intaa jooga, asalaamu calaykum, fiicantiin, toos qolkeygii oo jiifka u aadaa. Marka aniga qof dan iga leeyahay, waabay kasii daran tahay. Oo example, qofka aniga waxaan jeclahay, qofka markaan u soo socdo weligeed ii allaheed ma dhicin, xitaa haddaan adiga aniga kuu baahan oo danta ugu muhiimsan nolosha haddaan adiga kaa leeyahay, haddii maanta ama adoo dad kale la kulmay ama magaala haddaan isku aragno oo dan kale maanta usoo baxday gurigaaga dan kale kaasoo bixisay, lagama yaabo asalaamu calaykum maxamed fiicanta waa fiicanahay ka badan inaan kuu dhaafo, maxaa yeele waqtigaasi aniga keegi ma ahan, aniga ima siin qof kalaasiis. Marka waxaan inta badan ilaaliyaa inaan waqtigeyga aanan qof kalena u siin, anigana uu iga baabin oo cid kale aan waqtigeed u qaadan. Marka laakiin sidaas ayadoo ah adigoo gurigaaga ku jira, marxaladu iska badan yihiin oo been lagaa sameynaa waxaa doonto lagu leeyahay dad aan aqoonin baa lagu guurinayaa waxaa lagu leeyahay badankooga waxaad kaga badbaadaa in xaaskaagu ay tahay qofka koowaad aad xiisayso inaad waqtiga badankiisa la qaadato iyo inaad gurigaaga u badan tahay. Waa sax. My man. Si fiican. That's my man. Give me the 5. Give me the 5, man. That's my man. Saasa karo. By the way, marka waxa dhacay waxaad u tahay tusaale qof kasta oo raba inuu nolol qoys oo qurux badan yeesho.
waxa markaa arkino dadkaaga iyo tamartaada iyo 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 fikirkaaga badankiis waa inuu dadka muhiimka ku aku noqda oo xaaskaaga ubadkaaga hadaan xaas iyo ubad lahayn walaalaha hooyada aabaha qoyskiina dad qoys leedahayna xaaskaaga iyo qoyskaaga so priority-ga koowaad waa ka wax badanna waxay kaaga yihiin shelter iyo iyo maaragtay gidaar kaa celinaya caqabadaha hadda aan dhihi karo way dhacaan waxaawaa waa kuwa ugu badan oo for example social mediaha especially hadda youtubeka dadkii oo dhan u bateen wixii juuqda yeerta halkaasaa laga yeeriyaa marka youtubeka markasta wax lagaga soo qoraa wax beena wax aanay jirin wax maxaa la ii sheeg wax kama jiraan wallaahi maalinlood waxaa lagu yiri wuu guursaday anu guriga jooga ka fahmwallaahi waa haa waxyaabaha iga yaabiye kamid tahay for example aniga waxaan kale oo la yaabay oon arkay waxay ahayd wallaahi youtubeka hadda dayax haddii lagu qoro hees aan aniga leeyahay kama soo baxayso waxaa kasoo baxaysomaanta waxun qofba unba aflagaadeynaya qof unbaa beeniga sheegaya qof unba dad baa waxay sameeyaan mikrofoono iyo waxain dadkaas khayrkaaga iyo wanaagaad shaqaysato khayrkoogaad qaadan doonto si fiican ha waa maqle waa sax marka dadka soomaalida qof aan waxba kuu dhibin haddii aad maagto oo aad dhib aad aflagaadayso ama aflagaado ficila ama mid afa maalinta aad ugu baahi badan tahay in wanaag aad hesho aan hortaagan tahay ayaa wanaagaagi qofkaas siro fudud uu qaadanaya waayo waad ku gaftay sharaftiisaa ku gaftay qofnimadiisaa ku gaftay xaaskiisaa ku gaftay dadku ka dhashaa ku gaftay niyadiisaad ku gaftay marka ma fududa in laysmaagaa oo qof waad iska xaqaaytaa ma fududa anigani markaa arko waa ku qosla waxaan dhahaa qof walba qofkani waxba kaama qaada laakiin inta uu la eg intay la eg tahay yani qalbigiisa ama fikirkiisa intuu la egyo ku tusaan dhahaa waana ku qoslasu-aal baan rabaa inaan ku weydiiya raalle hawan kaa dhex gale badan oo waan arkaa wax hayta kuusoo qoraya waxyaaba aan fiicnayn ku qoraya laga yaabaa inay si aan fiicnayn oo wanaagsanayn kaaga hadlaya dadkaa maxaad ku leedahay wallahi way mahadsan yihiin maasha allah waxaa mtaqaanaa anigu qof aanan iga maqnayn ma raadsado macnaheedu waxay tahay qofku markuu kuleel iyo qabow labadaba igu haayo waanan ceyn kara waanan ammaani kara qofkan markaa ammaano waan jeclahay haddaan caayo sidoo kale waan jeclahay maxaa yeele haddii aanan u baahnayn qofkan araggiisa ama meel uu joogo ma raadsadeen meel akoon ku leeyahay haddii aanan u baahnayn ama aysan kuleel igu haynin ama aanan u baahnayn waxaan inay joogsadaan oo aanan qofkan jeclayn kamaba kululaadeen sida u yahay oo dhibaato iguma haysan dadku marka ay dhibaatada ku haysa sidaa aniga ahay ama dabeecadahayga ama dhaqankayga ama nolosheyda ama midabkayga ama sidaa adiga kuleeya ha qofka anigu ahay qof kasta oo ay dhib ku hayso waa qof jecel inaan siduu isaga doonayo u noqdo si markaas uu ii jeclaado marka waa qof jeceylkayga raadinayo oo rabo inaan adna ma rabtid inaad dartood isku bedeshid ha mmm macquul ma ahan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka soomaalida waxyaabaha ay inta badan isweydiiyaan waxaa ka mid a fanaaniintu shaqada rasmiga hayaan fanku waa shaqo rasmiya oo haddii farsamadeeda iyo xeeladeeda iyo maaragtay maskaxdeeda iyo shaksiyadeeda la keeno maaragtay nolol lagu samayn karo isbedel bulsheed lagu keeni karo waxna lagu bedeli karo laakiin markay timaado nolosha shaksiga ee baahiyahaaga aad ku daboolayso ma jirtaa shaqo kalood qabato bilal baa jira maaragtay laga yaabaa inay waajibaad laga yaabaa maaha waajibaad baa ku saaran waxaa jira baahi aad ay tahay inaad daboosho ood la kulanto ma fankaa shaqo kuwa ah mise shaqooyin kale oo aad maaragtay noloshaada caadigaa ku maaraysaa jirta wallaahi way jiraan ha door shaqo oo kale laakiin shaqooyin public laga dhigi kara maahalaakiin qofka shaksiga ah especially qofka qoyska leh maxaa yeele aniga maanta qoys baa leeyahay
هدي أنا لعق بدن هستي هدان هي سبب وحاجر عند بدن يعني إيجا إيجي إكسامبل مال سارة وعنكو قصبنا عمرك باهي كستو أو قصب إيجو إنا نحلي سادرت دواينا شقوين كالخطا سياد في الأشياء ضدك ورمي إنت كستو إنا نريد الرمي ساسا جعلا أو إيجو قصبنا أوكي وحاك الله ربعينا كوي ديو طيح واحد شراء معلن كي يقول حيرا هذا قفل بمركو إلى هاي سمية وحسور رعي بشخط ويفتي من ستاري قيسة أو نلشي سا كماريو معناها يقول حوي قف كستاوي كل ياهيبو إيو كارتي إلى هاي وقو تلقى لينو نلشي كسمات قوح أو نلشي سا كمارو قف كستاوي كو هاي استامركا وحو كفي عيني هاي وقال لقا قباسين نصيب دارو قفل با مهلا وصح مركا معنى كي يقول نقول هذا حدي هبدا هذا أدو بدشو قاب أديك oo aad u dhigto sida adeeg oo kale kadib aad gato nolol bay ku samayn kartaa waa sax anigoo kale tusaalehan anigu waxaan bartay iyo waxaan ku shaqeeyaa waa yaro kala duwan waxaan bartay caafimaadka qayb ka mid oo la yidhaahdo shibaarka waa sax ku shaqeeyaa tababaro iyo dhiirigelin motivation coaching mentoring baa ku shaqeeyaa inkastoo san dambe mar dambe aan bartay oo 2018 2019 inta aan dhex galay waan qaatay maaragtay tababareer caalami oo certified public certified business and performance coaching but laakiin waxa waqtigayga badankiis aan soo geliyay maaha waxa maanta nolol ka sameeyay marka hibadaada faneed mal ka samaysa dhaqaale mase ku maamulan tahay sida caadiga fanaaniinta iyo dadka ku jira maaragtay entertainment industry-ga ama maaragtay machalkan la yiraahdo madadaalada haday tahay film samayn haday tahay heeso haday tahay maaragtay actor actornimo haday tahay haday noo tahay maaragtay chilid haday tahay comedy iyo machalkilo waxa xaqdo iyo hiboyin dhaqaale badan laga sameeyo hadii la maareeyo adii ma ku maareysan tahay dhaqaale ma ka sameysaa ma maamusha xirfadan iyo hibadaadan faneed mise wa maaragtay timir asta loo qofkii soo gaaray buu qaata ah may waxa ku shaqeeyaa wariib lacag badan ka sameeyna excellent waxa maleer ay ka kuma mushaadiga walaayaha wax askiga that's my man ayada imaamsho wax walba ii sameeyso maxaa la ii sheekay marka iyada la wacii iyada maaragtay balanta laga sameeyeen hadii aroos laga dalbanayo hadii munaasabad laga dalbanayo iyada deelka sameeyeen iyada heshiiska galay iyada balanta sameeyeen may taas ayada ma ahan taas wiil kale ay ku qabilsan ayadu waxay leedahay kaliya sida example lacagta lacagaha loo kala maareeyo oo yaani loogu sameeyo meel maxaa la ii sheegay een example waa ayada la taliyeeyga qaaska ah oo dhanka nolosha oo dhan buu ayada iyadu xaaska ah dhan la taliyeey la si tahay oo libiska oo dhan ah xirto ayada soo iibiso oo ayada isoo doqdo ayadana isoo xirto iyada ku qorsheysa marka aad sameeyneyso performance iyo ugu hadaan caawad markan xaflad u socdo een ayada dharkayga oo dhan ay ka warqabtaa waxa aniga heesto dhan ay ka warqabtaa marka hadii cawada aan u socdo meel ma ugu dharka xiran doono marka soo diyaar garoobo soo qabsto musqusha ka soo baxo dharkii meesha ku diyaarsan sidee doonaan aad waa inaa xirtaa sabto ayda soo do makala talisa maaragtay arrimaha ku saabsan horumarinta fankaaga waa igala talisa waliba wax badan maxaa yeelay waaba heesaha heesii ugu dambeeyay oo aan soo duubo waliba shantii heesood ugu dambeysa official iyada director ka ahayd dhanka libiska maxaalla ii sheegay dhanka maxaalla ii sheegay cameraman-ka ayada la talinaysa waxa dhan waa shaqeeyahan laakiin dadka aan aqoonno oo aamusa marka hadda insha Allah duu la yiraahdo soonka markii laga soo baxanay heeso waxaan soo wadnaa soo wadaa duu la yiraahdo cajab iyo cajiiba dadku wax badan qancin doonaan oo super hit ah ayada soo maxaalla ii sheegay design-kiisa qaabka loo duubi doono cameraman-ka duubi doono waxa laga keenay insha Allah ay keenin xargeysa laga dalbi doona ayada waxaan dhan qalisay marka waa mashaallah hambalinaya gaasi waana rajayn inaan aragno wax soo saarkayga qaybo kale ka mid ah dayax marna ma ka walwashaa shaqadan had hayso inaad hayso
مرنو مكان يد مرك قار ما يستراحين قبته ما هين شغلة رئيس ما تمني داينا أنا قبلنا هين ما أنا دحان لهين فنان والله ماي كما شاء الله أنا شقدان كتيرو محايلي شقداني نكا سوغل وحان كوهلي احترام بدن وحان كو برتد بدن وقالية وحان كوهلي نولول في عن فور اكسامبل حاس كي يقول influences سامين وكسيسي عاديات هذا فور اكسامبل هدا أباهنا هنا أنا بدحوين هلا كل مو وحان كل كل ما محالا يشي وحان أساس بدنا وحكينا وشقدان محايلة هل كان مركز أنا جوس فنان وإبرتي ومحالا يشي شقدان كوكو تجرو مركز احترام بدن مركز لقى صار هيترسك وحوين معها لكن بحقيقة هي سا احترام بدن يساحب بدن وناكسن وويني يحصل لك سير عادي هذا إيه وحي هذا باهي ساس أم قبينا محل معقول نقطتنا وحابن شعلة هنا أنت إسكداي عن أبضي ضد كنا نعاوي وحيانا لكن جناسي يعني أقول أنا وضع هو شيء سه هذا جناسي قاس إن شاء الله كده نقطة ما شاء الله interesting ضيح وحارب وحان كلو هذا في سنة أنا كويديو بوحة marka laakiin business ka kale business kana sheegayo aan rabin aan sameeyo waxba shaqo kuma lahan fankiga oo dhan waa business kale oo asaga gaar ah excellent dinaa kala rawayna ku geeyay hay dadku waxay baaragtay kugu tilmaamaan in haaskiisa aad u jecel hay dad kale oo aan ma aragtay aanan jecelayn inaan codsiyo because cod caafimaad qaba ma aha oo positive انا وحسيان معناها في عينين انتي لك وش شعاسك والله انت انت على نفتي ذنك بضا that's right because that's of right. she's my best friend she's my best friend that's why I love her مركة رلي مركة مركة صاحبتي نمضو مركة شعايل كاق ونقضة صاحبتي نمضو وصر ريسا شعايل خود نمضو نقضة وحقو رفق دونو في عين محايل ايك دقيسو تقضنا شعبا وشراء وان صاحبا هين ها I love each other but they're not friends ها مركة عكو شيئو صوبتا عيدو جعل هاي ومرنبا ايسان معقول هين يعني دادنا دحلين صوب قلا وحيطة هاي مركة عان صوب فرحو وحصوهل وصوب ارداي وانا عيدو لما صاحبني وصاني وحود عين مركة يدب يقول دعا من مروق داري ما منو لشيدو حسكا بدلان ايضا ومانا ساعاني وحيقيهين marka aan helo lacag oo example yani nolosha normaliga wax ka badan ayda uu keenay waxaan lahayn sida aan u jiraan okay maxaa la ii sheeg dhacdo caqabad kale oo go ahead marka aan wanaag la kulmo ayda kala tashan waxa la noocaas okay طيح وادي كقوضي ما يلي شوكتاه طيحو هذا يحون هذا انك مقصد ها وادي قير بحلي هذا انك ها مركا ربعنا عن إدلا كل ما عنده كلن كخوف كاس لقاته مركا ورا إذا كلاش حاله خوف كنوع عسان لكل مدونة هي سيدو كلية هي أكسبت هذا صارت خوف كاس وسارك كرنا بتاتا بوات لتليه هي جوا صاحب كي وحبل بقى نرشة أنا جم حاله يشك أنا جي بتاتي أردم ها مركا نرشة مركا مركا لقي سوق بي أنت عاس أردم أو ما دام محايل حيل كاس حاس من مكلي إيميز حيل بدنه إيسا مركا maxalla is markii intaas oo dhan laga soo gudbo maxayna intaas adiga hadda markaa intaas aan hadda soo sheegay ayadoo xaaskaaga ahayn oo xaaska halka markii la iska dhigo intaas qofku u hayo jalaanisa exactly ayadoo waxaan rabaa inaan ku tuso yaa hadana isbuuxu isku dhigsoonaa bugas exactly arintaad ka hadlayso ee aad hadda hadal qaaday wuxuu aad ii xasuusinayaa buugan waxaan akhriyay laba sano ka hor sax
todobaadkii ugu horreeyey markii karantaynka la galay maaragtay uu maaragtay noqday seen rogaa ma akhri kartaa bisa dhinaca kale u jeeda dhinaca kale u jeeda sand see kalan kuu tusaya si hadaba akhri kartaa ha waa sax make today count baa la dhahaa buugga dayax buuggan waxaan akhriyey laba sano ka hor laakiin hadda markii maaragtay adduyadu kala xidhanta maaragtay guryaha la fadhiistay ee dadku ay guryaha u bateen baan mar labaad akhriyey Malcolm Gladwell baa la dhahaa waa nin maaragtay qoraa weyna oo leadership experta oo muddo badan maaragtay ka shaqeynayay hogaaminta waxa wuxuu arrimuhu ka hadla familyga ka mid ah waxa ku qoran halkan 12 qodob oo uu soo jeedinayo 12 qodob baa ku qoran oo uu soo jeedinayo qofku natiijooyin fiican noloshiisa uga gaaro waxa ugu mudan oo ugu muhiimsan arrinta qoyska arrintan hadda ka dhawaajisay aad bay ii xiise gelinaysaa iyana taabanaysaa arrinta ah in war farxad leh haddaad hesho aad xaaskaaga iyo qoyskaaga kula soo orodo haddii dhaqaale iyo wax kuu soo kordhay oo wanaagsan oo fursadi ay jiraan aad kula soo orodo xaaskaaga iyo qoyskaaga haddii aad ka fikirayso wax cidda ugu horreysa la tashataa ay tahay qoyskaaga iyo xaaskaaga exactly markaad intaa tiri waxa igu soo dhacday markiiba soo dhacday waxaan akhriyay igamana fogeyn oo maalmahana aan mar labaad akhriyay waxa jirta ma aragtay sidaynu u nool nahay dad ahaan waxaynu u badan nahay way jiraan dad very exceptional ah oo kamid tahay oo qoysaskooga iyo faamiliyadooda siiya ahmiyadda koowaad oo ay tahayba tay u qalmaan sida laakiin aynu u badan nahay marmar sii doonaa ha jiro duruuftii doonta ha jirto sidaynu u badan nahay uma badnin dad qoysaskooga gaar ahaan xaasaskoogu ay u yihiin number one priority waxaad ka garanaysaa waqtigaaga badankiisa halkaad ku qaadato marka shaqada laga yimaadaa waa bulshada iyo banaanada marka waxa usoo hadhaya qoyskaaga hambadii baa usoo hadhaysa saaxiibada baad 4 saacadood la soo qaadatay shaqadaad 6 saacadood ka soo qaadatay meel maqaaxiyaad soo fadhiisatay 2 saacadood xaaskaaga adigu daalan ama nafta kaa baxsantaad u timid ama gurigaagi dhegayso hata haddaan dhaho waan baxayaa keligii anigoonan qorsho lahayn oonan qofna la kulmayn oonan qof la ballansanay haddaba waa wallaahi wabillaahi watallaahi haddaan dhaho waan baxayaa meelaan aaday maaqaan albaabka ma dhaafi karo bikaas waxaan isleeyahay albaabka haddaan ka baxo xaggee u socotaa yaa la ballansan tahay yaa la kulmi doontaa ilan dadka magaalada jooga oo dhan waxay kusoo baxeen qorsho oo ay dad kale kula kulmayaan qof kastaadigu marka haddaa baxdo keligaana meel ma fadhin kartid maxaa samaynaysaa waa inaa guriga ku noqdaa hadda haddii la idhaho orod iska bax ma bixi karo maxaa yeel inta aadaa okay haddii qof saaxiib oo isoo waco oo uu yidhaahdo maanta waa wada kulmaynaa waxaan ugu horeeya oo weydiinaya waxaawaaye yani waxaa sababta wada kulmayno iyo waxa danta ku jirtay kulankaas haddii waxba macnaha ku jirin macquul ma noqon karta inaan wada kulmo sababto eh aniga waqtigaas aan khasaarinayo waxaaba gabadhan korkeeda gabadheeda aada u jeclaa intaan gurga xitaa igu dhigantaa marka gabadheeda inaan kula ya ciyaalku waa imisa wallaahi abuu labay ahaayeen mid waa iga saqeyra wiilku yaraa waa gabadha aada ugu jeclaa iyadaa iisoo hartay xaaska maalmo dhaweed waxaan usatay marka ilmana way kasoo halaabeen marka maadaama ilma kasoo halaabeen gabadheeda waxay jirtaa hadda 2 sano iyo wax la jiro waa 3 sano xoogaha bilooyina ugu dhiman marka maadaama gabadhaan dhashay wiilkii kalena wuu ku xugay caloosha islamarkii way ku qaaday oo yani isku nuug wax la dahay ahaayeen marka wiilkii kale julaay wuxuu noqon lahaa 2 sano maalmo dhaweed uure qaada dan waa kasoo halaabay marka waxaan dhaha ilaa 2 sano ilaa 3 sano kale iska nas maxaa yeele waxaa fiican iyaduna waa nasanaysa oo nafteeda way unasanaysaa nasiino fiican helisa jimicsi waa yar cayishe jimicsiya sameynaysa nafteeda dib usoo celinaysaa marka gabadhii aan guursanaya iska dhigaysaa waana wax sijiro fiican helisa daadsa waxay ahaanaysaa qofkii aad soo guursatee jeclay maxaa yeelay
waxa ma arkin wax daan dhaho nolosha waxaan u baahanahay keliya inaan ilmo dhalo danteeda keliya ka timiyo danteeda kama talin laakiin gabadhu marka waxa marka saaxiibtinimada waxay ku wanaagsan tahay waatan oo kale hadda xaaskayga anigu waan iska raba inaan ilmo kale oo yaryar iska dhalo hadda laakiin waxaa iiga muhiimsan gabadheeda ii qurxun maxaa gabadhu waa gabar caana oo dadkoo dhan yaqaana marka waxaan rabaa inay quruxdeeda soo baxdo way qurux badan tahay marka waxaan rabaa inay jirkeeda nolosheeda iyadoo dhan isqurxiso marka haddaanan aniga aanu u noqonin dhiirigeliyo oon dhihin isqurxi naag iska dhiga daanan dhihin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta marwada nagu salaan walaal ilaahayna ha kuu barakeeyo ilaahayna iyada ha inoo caafiyo insha allah hodanna ilaahay ha inoo koriyo ilmihii yaraay naga baxayna ilaahay shafeeco wanaagsan adig iyo xaajideba ha idinka dhigo qoys qurux badan oo dhallinyaro ah oo is-aaminsan oo isjecel baa tihiin ilaahay jacaylkiina haydii sii koriyo ilaahay wax idin xumeeyo oo ma aragtay jacaylkiina caqabad ku noqda oo qoyskiina mushkilad ku noqdana ha idinka hayo intaas waa duco dhinaca kalaan rabaa inaan ku yaro weeciyo dadka qaar baa halkan iga soo weydiinaya su-aalaha dayax heesihiisii baan rabnaa mid ka mid a inuu noogu tuuro marka waxaan rabaa intaad iska yaraa intaad dhowr sekan qaadato iska soo yaraa nafisto heestaad noo soo xushona soo siiso haddaba wa waxaan umalaynaa ani commentiga waa iga xiran yahay commentiga waa iga xiran yahay commentiga waa inaad dadka aniga laftigay anaa xiday commentka waayo dadku waxayna daawanaya 1800 baa ina daawanaya oo aan oo weli jooga marka 1800 waxay rabtaa inay raadiyo soo qoraan hadhowna waxay noqonaysaa cadaalad darro inaynu ma aragtay dhowr ka qaadano markaas su-aala yaro jira su-aalahaas ayaan inoo soo fasixi oo halkan horey kusoo qormayaan adig iyo aniguban wada arki karnaa laakiin inta aanay su-aaluhu bilaabin hees baan rabaa inaad ka gaarsiiso okay waana yar xabeebanaa kowde waad soo yar xabeeb goosan kartaa biyo caadiya dooro bayba caadi had sida waa caadi umalaynaa xamar waa kuleyl soomaa dayax hawaye waa hadda laakiin maalmaha hadda waa weyr kululeed hadda I think waaba april way dhammaanaysaa hadda maalmo qaboobana la soo galaya anaga maasha allah xilliga hadda aan kula hadlayo roob baa noodaaya o maasha allah so laki wallah waa nasiib badan furan baan ka arkaya roob fiican maasha allah waxaan ku qaadi doonaa hees aan hadda kadib insha allah soo qaadi doono oo cusub kobciye inaa ku jirtaa jeclah sakrii kobciye sameeyey erayada iyo laxankaba wiilkii sameeyaanin dhallinyaraah oo fanaana oo reer hargeysa ah oo laakiin hadda halka xamar ku sugan sakrii kobciye allah marka erayadii laxanka asagas marka wuxuu ka hadlaysaa heeska waxay ka hadlaysaa gabar iyo wiil maxaa lahaa ii sheegay kolba isguursaday ama jecel ka dhexeeyey ka taga ee kala tagay ee qof eeda la saaraan amigu ballan wuu galaaye waxaanu aqoonin oofi intuu wofka kaaga dhaarto oofka kaaga dhaarto ayuu bari waa adduune haddana axad kale noqda ayuu bari waa adduune haddana axad kale noqda dadkuna waa kala buure iyar baa caashaqa taqaanaa dadkuna waa kala buure iyar baa caashaqan taqaanaa iyarbaa caashaqa taqaana dantiisa ilaalise yaxaysaaatimoobay adigu sababtiisa qaado adigu sababtiisa qaado jacaylkan agoontimoobay adigu sababtiisa qaado jacaylkan agoontimoobay adigu sababtiisa qaado jacaylka agoontimoobay adigu sababtiisa qaado
What a beautiful song. عاد قروح بدن. عاد قروح بدن. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. عاد بوا ما تنتهي. المهم كي. Alright. انت عندك وجود بني إلا وحل نسوي دي إلا الله ما بقول يسديت نسوي علود بعرف كم قرن. كم هذا شو هيك نلا لكن انت وجود انت أنا كيس كنا كشوابنا. وحرب أنا كوي دي وجود بين نسي عندك وجود فسعس وعليها. طيب حقيقة الصعوبة. محا what's your next move? ما حد كهمية سينات قادو حتى لقبل عام. والله وحن كهمية إنه النقطة مسؤول نلاش هي سنة مسؤول كأ قويس هي سنة مسؤول كأ ضد كأو مركز أي هاي فنان كأ أما خوف كان ما نجي عليه فنان كليين عن ضد كوا هذا وحن كلو جعل عن ضد كوا هذا عاوية. مسؤولية داس أنا نيجا السعر كل جد إنن محل عكسل بحه إنن هذا صاحب ونكسن إنن هذا ورال ونكسن ودد كتير علي إنن هذا ويل تلي رأى فنانة أو أما عان وكسر تحب هاي مقالة دودي محل إيش عاصمة دي الصومالية إيو قرن كي الصومالية أصوب بحاي أو يود احترامان يستقون احترامه isagana ixtiraam meel uu Soomaali jirtaan waxa ma jira fanaan ku dhiri galiyo oo aad ku dayato oo talaabooyinkiisa qaado. Wallahi horta aniga waxaa jirta kama role model ba si guud aanu dhaaxo khasabaha inuu fanaan noqdo role model ma haysataa qof aad ku dayato oo dhinacyada nolosha qayb ka mid ah aad kaga dayataa ma jira who is role model. Wallahi markii laga hadlayo dhinacyada nolosha qof aan ku daydo يا دخيلة عن ليه لما ويجي صحيح صرتوا أنا كه أنا كوب لابا هو زير فيفي وحنا كوب لابا نشيله دي هسه هي أكتر كي بعد كوب عشاء دوني ده أها هيريتيك روشن أوكي هيريتيك روشن والله كوب كرنا والله filimantii sarta suux u jira waajic lahay ee teeda kala qofka waa qofka marka aad leedahay waan dooqiga way waa ina waxyaabo badan ku qaadataa ee ha okay sidoo filimantii jiray jilinkiisa waajic lahay ku ee waxa kala jeclahay sidoo jirkiisa u dhisto kale aan u dhisto ee sidoo aan u noqday maxaa laha ii sheegay is sumcada dunida ka sameeyay waajic lahay sidaas oo kala noqdo exactly okay dina asu waa actor nimada marka loo imaado heesaha yaad ku dayata Soomaali ha ahaadaan yaanay ahaan who's your model. Wallahi fanaaniinta Soomaalida aniga kuma badan laakiin waa dadka waaweyn waxaan ka jeclahay sidii Cali Weekend la dhaho. Wow. Oo gaaban. Ha. Bani fiican. وانا محل الله يدي شيء الله يدي جاني وانا كاس سيدي علي وكي ما سلامنا هادو ما لاهي نقم بقلي إن شاء الله إن شاء الله يا مركة سبورتس كان لقى حد ليو أما عيارها يا تاغرتها أو حيسيسا أدونك marka sports ka laga hadlayo aad xiseysa ya taager Ronaldo Cristiano Ronaldo nada right who's your best friend ya saaxiibkaaga ugu dhowaad ku sheegi kartaa hadda best friend kay haskii waa wala han jiray laakiin hadda xilligan jiray waa saaxiib waa haskii okay haskaaga qualities ka ku jicashay maxaa ka mid ah what are the best what do you like most about your wife app أرض فرحة تجاه. كده هاي هذا. أنا وأرباه. قاعد أنت على كي هي. هاي هذا. تمام أنت هاي. هذا رو. باي باي. باي باي هذا رو. أب ما جاك تقول. أرض فرحة تجاه. أرض مية. هاد من أبو رب حي فرحة تجاه. ولا أرض مية. ولا أرض مية. kaski way min marka waxaan ku jeclahay waxa waye abams
أحيانا كنت على حواي ولادي نو بابا إلى أقصد الله جوجو كوم هوني على هقم أرضي فلاح وكي وحالة راح فرحيو أيك تلفون كان يقول كم بلزا حدو كسينا هون والله ما لو كسينا هون ما شاء الله نحيرا قلت على حاسكي مركز لك هل مر قبرة وقينا أو سيه هنا؟ It's fine, it's fine, it's fine. Go ahead, أبو. إسوق يا؟ مسافر يا صار. عادي. سومار يا أبو عادي. وحن رجيني يا إنا تكون راح يسنا يسان أو أتكلم شن conversation كينن. day xwaanin isagu sheekay kamayrada uma baahna inaynu faqno oo ma aragtay anu su'aalo badan ka aanu inaan ka keeno sheekada ma aha isaga sheekay qaan oo hadlaya sheekeynaya and I'm in China wa ma aragtay wa waxrajeynayaa idinna inaad sheekada nala haysaan oo ma aragtay aanu wada socono marka sida aan idin sheegay qof walba oo inaga mid wuxuu ku jiraa safar ayna waxba ka garanayn marka soo dhawaad ha soo dhawaad dadkan si sheekeynay waxaan lahaa dhamaantiin waxaynu ku jirnaa safar aynaan safarraan ku jirnaa aanu cidna waxba ka garanayn marka safarada aynu ku jirno ma aragtay wa safarada aynu ku jirnay waa ma aragtay xikmada ku duugan waa aragnima ku duugan dhiiranaan baa ku duugan waxaan ku jirnaa dagaal aynaan waxba ka garanayn laga yaabaa inaydan dagaalkan ku jiro iyo ma aragtay duruufahan la dagaalamayo iyo cabsiyaha ay haya iyo insecurities-kan la dagaalamayo ee ku saabsan inaydan waxba ka garanayn so at least be nice we need to be nice waa inaan u wanaagsan aanaa dadka dayax qaar waa inaan ku weydiiyo waxyaaba ma jiraan cabsiyo ku haya waxyaabaad ka cabsato maxaa kamid what are you afraid of what are your fears cabsiyahaaga maxaa kamid Oh, example. Aniga oo kale cabsiyahaygu waxay ahaan jireen welina qaab ka mid yihiin heightska meelaha dhaadheer oo kaloo ka baqa aad u dheer oo kale aad baan ugu baqa marka waxyaaba ka cabsataa ma jireen waa sax waxaan jeclaa waxaan ka cabsadaa mugdiga aniga mugdiga sa ugu baqa mugdi kuma dhex jiri kari waa sikin dayax waxa lagu bixiyo waxa waxaan ka cabsadaa xayawaanaadka qaar cayayaanka waan ka cabsadaa bataatan ba cayayaanka dhan waa necbaha oo yaryar oo socda waxaan u malaya inay qaniinayaan waxaan kaloo ka baqaa maska waa necbahay balaay alla ku riday kaas zaa'id u necbahay ii sheeg cayayaanka maxaa lahaa ii sheeg maya qabowga waa jeclahay kulaylka maya ma jecla haddaana shaax kacbeen ma jecla kulaylkawaxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhammaanteen waxay nagu jiraa waxa insecurities baa jira sax waxyaabo kalsooni darra inagu abuuro oo nafteena ku saabsan baa jira qof walba waxaa ku jirta in yaroo ah niyow intaas haddii iga hagaagsanaan lahayd oo kale soomaali siday ugu noqonayso si fiican inaan u sharaxo waaye insecurity waxay noqonaysaa maxaa kalsooni darooyinkaaga keeni kara oo ay kugu saabsan adiga ma jiraan waxyaabo kalsooni darro kugu rida oo naftaada ku saabsan wallaahi aniga way jiri jireen marka hore weliba zaa'id markii aan kaligay noolnaa waxaan ahaan jiray qof hadduu doono inuu telefoonkaas halkaas kasoo qabsado uu awoodo haddana maxaa lahaa ii sheeg asaga keligiis caqabada isku abuuro waxaan kaloo ahaan jiray sida haddaatan kuu sheegay markii siduu sababtu ii dhihi jiray saaxiibkii markii dadku wax kusoo dhahaan aniga isooci waxay soo weydiiy markaas wax wanaagsana kuu sheegaa kadibna waad ka bixi doontaa waxaan ahaa qof dadka afkooda ku shaqeeya dareenkooda oo markii anigu socda yiraahdo qof lugtaas si qaldana uga soconaysa markuu yiraha socodka gabaahaan jiri waa necbaan jiri inaan dib u socdo maxaa yeele waxaan dhihi jiray qofba maalindhaweed wuxuu yiri lugtaas si qaldan uga soconaysa se u socon kartaa nolosha aniga dhan aniga caqabad isku noqon jira hor socod la-aan marka
waxaa aad iyo aad marka sababtaan ku leeyahay xaaskayga anigu ku jeclaa waxaa waaye waxay i bartay sida laiskugu kalsoonaado sida qof dhan haddaanan qofka shaqsigaaga uusan kuleetigaas kaa qaban xitaa hadduu qofka isagoo ku hor joogo kun qof adoo dhex taagan ayagoo ku caynayan haddaa dhex taagan tahay sida aanan ama loo caroonin sida aanan niyad jab loo dareemin sida aanan maxaa lahay loogu qoslo ee markii meeshii laga caroon lahaa ama niyadda laga jabi lahaa ama laga xumaan lahaa sida shactaro looga dhigto oo loo aamino sida dadka inay waalan yihiin oo kale ama geeda yihiin sidaasoo kale in loogu qoslo marka hadda ma ihi laakiin waa lahayn jiray caqabadaas. Wow, interesting, interesting. waxyaabainta badan aniga ahaan iga saaray ama kaa saari karan waxay tahay oo la ii sheegay waxay tahay in adiga naftaada ay khalad tahay inaad maxaa lahaa ii sheeg inay agtaada muhiim kalaa. Okay, halka aan wax yar ku daro waa runta dayax waxaa la yidhaahdaa waxa jirta xikmad soomaaliya oo caana sacab sacabkaaga kaagama horeeyo. Hagu is aaminin oonad isku kalsoonayn oo aanad naftaada aqbalin oo aanad naftaadu intay leeg tahay ku qancin cidan kuguma qancayso. No one in the world, no one in the world, qof adduunyada joogood qancin kartaa ma jirto. Laabtaada kusoo dhejisato sawirkaaga eed adigu naftaada u noqoto fan, qof naftiisa taageero u sacabatumo biggest fan, waa maqashay dadka caaga, I know you are. May wallahi aniga waa ku daawaday aniga haddana laakiin wax badan waxaan daawaday fiidiyoyaashaada waxyaabaha ka hadlaysidna wax badan oo iga bedelaynaa jir xitaa adigoona ogey maanta aniga maxamed kana adiga waa ila hadlaysaa laakiin madaxaaga hadda kahor hadala adiga dhahda darteeda intaba aan baleen ku samaystaan bilooyin gaar ku samaystaan wax qorsheystaan qorshiina qabsaday hadalkaaga dartii wax badanaa marka I appreciate that. Waan ku faraxsanahay inaan arrintaa kaa maqlo. Marka waa runta taa aad sheegaysaa, waxaan rabaa inaan dadka intaa ugu yara dhex darno si ay maaragtay xikmad fiican si ay ugu noqoto inspiration. War adduunyadan cid ninaan saaxiib nahay baa maalin dhawidoon gaarigayga meel ka hagaajisanaya geerasha ayaa nin ku kulanay saaxiibkaya. Marka mar hore isku kaa dambaysay, it was a long time ago, waxay ahayd 2010 markii aan bilaabayay shaqada. Dhiirigelintii waa wuxuu ku dhahay niw kaalay beri hore isku geed dambaysay markaasaan ku dhahay ha wallahi beri hore isku geed dambaysay ayay waran markaasu igu dhahay maxamedow markaad bilaabaysay shaqada iyo waxaanad ka shaqayso waan kaa maadsan jiray waxaan u malayn jiray in aad la go-ayso oo arrimahaanad furaa la gashay aanay mustaqbal ka dhex lahayn dadkeena sidaa darteed aanad nolol fiican heli doonin aad maaragtay dib ka calacali doonto nasiib wanaag mar dambe ayaan ogaaday inaan khaldanaa waayo shaqadaydiibay muhiim u noqotay waxaad ka sheekeynaysa marka erayba igu yidho ninka aan ka qoray it was just waxay ahayd 2 maalmood ka hor 3 maalmood ka hor waxay ku yidhi adeer in saaxiibkii ayaa eg joogay markaasoo aadan uga helay adeer haddaad adigu ismeelayn weydo oo aad adigu naftaada meel intaad ku qotomiso naftaada aqbalka siin weydo cidna kuma aqbalayso marka waa inaad ictiraafka kalsoonida aaminida sacabka iyo sharafta adigu isa soo siisaa oo qoorta soo surataa haddaanad adigu isku qancin nobody will cidna kuguma qancayso marka aad baan ugu faraxsanaa inaan arrintaa kaa maqlo inaad naftaada yar halkaa ku wadato ood isku kalsoon tahayna I'm happy give me the 5 my man thank you so much. Okay, waxaan rabaa inta wixii ka dambeeya aan su-aal yaro degdega ku weydiiyo degdeg aad igu jawaabto su-aalaha dadka aan u galno qof dhalinyaro ah oo halkaad soo maraysay 2014 markii aad ka heesaysay markii aad $100 ee booliska ku siiyey aad ma aragtay $20 cod ku bixisay wax yaroo kalena soo siisatay koor iyo kabo surwaalkaa saaxiibkaa ka soo amahatay qof dhalinyaroo halkaa jooga markaad oo halkaa maanta maraya tala nuceyadu haysaa ku degdeg waxay noo hadhay hal midhid halkaa midhid kadib wuu inaga go'i markaa markuu inaga goodi baan ugu soo noqonaa laakiin qof halkaa soo maraya maxaad ku odhan lahayd wallahi waxaan ku oran lahaa dadaal hadalka dadka waxba